dalka waxaa weli ka socda ololaha lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dowladda muqdisho iyo maamul goboleedyada dalka ayaa ku faafay shacabka iyo dowladda ayaa isku dayay helidda xarumaha bilicdooda wanaagsan tahay lana mid ah kuwa waddamada kale halkan waa guriga hooyo baxsan ku dhowaad muddo bilooyin ah ayuu ka socdaa dhismaha ololaha isxilqaan oo kol hore uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo shaqaalaha dowladda oo garab ka helaya shacabka soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaa sameynaya wax walba oo lagu dhisayo xarumaha muraayadda u ah dalka waxaan u baaqayaa dhammaan baaqyo kala duwan ayaa loo diray dadka soomaaliyeed ee aan ka warqabin inuu socdo dib u dhiska xarumaha danta guud ee dalka waxaan u baaqayaa dhammaan shacabka soomaaliyeed hay-adaha dowladda ciidamada iyo dhammaan ganacsatada haweenka iyo dhallinyarada inaan isla qaadanno barnaamijkan dib u dhiska waddanka sida la wada ogyahay waddan kasta waxaa dhisa shacabkiisa waddan ma dhiso cid aan muwaadin ahayn marka waxaan rabnaa inaan maaragtay baaqa aan dirayno uu noqdo in waddankayna aan annagu gacmahaynan ku duminay aan dib u dhisno gaar ahaan goobaha danta guud oo dadka ka wada dhexeeya waxaa la hubaa marka dadku ay fikirayaan qof kasta wuxuu jecel yahay guri qurux badan inuu dhisto oo uu dego oo uu ku noolaado sidaasi la mida marka inaan xarumahayna hay-adahayna iyo instituushinadayna hay-adaha xafiisyada ay ku shaqaynayaan iyo goobaha lagu shaqaynayo inaan qurxinno waa waajib muqadasa oo nasaarwaad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya